noocan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer media. Waa habeennimo jumca ah, taariikhduna waa 23-ka bisha 4-aad 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyay dagaalada xoogan ee u dhexeeya qoomiyadaha axmarada iyo oromada ee dalka Itoobiya, sidoo kale bannaanbaxyadii gobolka oromada ka soconayay oo rabshada isu beddelay, dad ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, iyo boob hantiyeed oo tiro badan. Ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo jeediyey hadallo culus iyo waxyaabaha uu ka hadlay isaga oo sheegay in dhibaatada Itoobiya ay ka imanayso dalka dibaddiisa. Dabley Hubeysan oo iyaguna galabta qabsaday lana wareegay degmooyin ka tirsan gobolka Binshaangul ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca Soomaaliyana xil dhibaana iyo mas-uuliyiin si adag uga falceliyay shaqaaqadii xoogganayd ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka amniga oo iyaguna war ka soo saaray arrintii foosha xumayd ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay qorshe ay sheegtay in ay wadaan wadamada Kenya iyo Jabuuti. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jurnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyay qoomiyadaha axmarada iyo oromada ee dalka Itoobiya ayaa si salballaadhay iyada oo lagu soo warramayo inay galabta dagaaladu ay ku fideen deegaanna Horle isla markaasina uu khasaaruhu sii batay. Sidoo kale bannaanbaxyo aad u xooggan oo maanta ka dhacayay deegaanka axmarada ee dalka Itoobiya ayaa rabshada isu beddelay, waxaana halkaasi ka dhacay boob iyo bilili qaysi aad u tiro badan, iyada oo dadka kasoo jeeda qoomiyadda oromada la ugaarsanayay, sidoo kalena bangi laga leeyahay dhinaca oromada maanta la boobay. Waxaa maanta la boobay oo gebi ahaanba la burburiyey bangigii caalamiga ahaa ee Oromia Banki, qaybtiisa ku taalla caasimadda deegaanka axmarada ee Bahra Dheer. Waxaana la sheegay in dadka bannaanbaxayay ay bangiga u dhaceen wixii hanti ah ee tiilayna ay qaateen, sidoo kalena ay dhulka la simeen dhismihii bangigaasi. Dibadbaxyadii xoogganaa ee maalintii 3-aad ka soconayay deegaanka axmarada ayaa weji kala yeeshay, meelaha qaarna rabshada xooggan ayay isu beddeleen, ciidamada iyo shacabka ayaa meelaha qaarkood ku dagaalamaya, waxaana markii dambe awood badnaaday shacabka iyaga oo la sheegay inay laayeen dadka soo jeeda qoomiyadda oromada oo ku sugnaa gobolka axmarada, sidoo kalena waxa ay bilili qaysteen hanti kasta oo la yidhi waxa iska leh dadka kasoo jeeda qoomiyadda oromada. Arrinta la yaab kale ee boorasha ay ku qorteen axmarada bannaanbaxaysay ayaa waxa ay ahayd in gobolka dagaaladu ay ka socdaan ee oromadu ay degto ee wallo balse ka tirsan sharciga Itoobiya gobolka axmarada in gebi ahaanba la tirtiro isla markaasina laga soo qaado gobol aan jirin. Waxaa boorashooda ku qoraa ha la tirtiro gobolka wallo ee oromadu ay degto balse ka tirsan deegaanka axmarada. Marka loo eego dhinaca maamulka, waxa ayna sheegayaan in gobolkaasi intii axmarada uu ka tirsan yahay aysan colaadiisu joogsanayn, halka dadka kasoo jeeda oromadana ay doonayaan in gobolkaasi loogu soo daro gobolka oromada. Si kastaba haatee, bannaanbaxyadii maanta ayaa rabshada aad u xooggan ka dhashay, iyada oo maalmihii hore aysan jirin wax rabshada ah, dadna aysan ku dhiman, ayaa maanta la sheegayaa in khasaare aad u xooggan uu ka dhashay. Isla markaasina bangiga weyn ee oromada lagu boobay dhismihiisina la dumiyey. Dhanka kalena ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta Itoobiya ay tahay mid laga keenay dalka dibaddiisa. Abiy Axmed oo kulankii maanta maamulada deegaanada maanta kala hadlayay arrimo dhowra ayaa waxa uu sheegay in dhibaato la keenay dalka Itoobiya ayna ka timid dibadda. Siyaasadda iyo qorshaha laga soo minguuriyay dibadda ayaa waxa ay sababeen in innaga oo Itoobiyaana aynu iscunno. Sanadka ka hor xilli aan si fiican geediga barwaaqo cagta u saareeya ayuu bilowday qorshahani dibadda laga soo hindisay oo ujeedadiisu ay tahay in aysan doorasho qabsoomin, isla markaasina la dhiso dowlad ku meel gaara
waa aragtii la inoo keenay kooxaha inoo soo dirayna waxa ay rabaan in ay noo dhisaan dowlad dilicsan oo aan dalka waxba ka qaban karin, ayuu Abiye Axmed hadalkiisa ku sheegay. Sidoo kale isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi doorasho waxaan ka ahayn oo xilligani kale guurka aan lagaga gudbi karo ama xil lagula kala wareegi karo ma jirto. Maraykanka oo ah dal hormaray dhibaatooyin badan ayaa xilligii doorashada ka dhacay waxaana ku dhintay dad, sidoo kalena kuwa kale ayaa ku dhaawacmay dad ayaana loo xidxidhay ilaa iyo haddana waa la ishaystaa. Xaqabad kasta oo ay doorashadu leedahay waa in aynu u dulqaadanno oo aynu doorasho qabanno, waa in aynu amniga sugno isla markaasina kuwa doonaya inaynu burburo oo Itoobiya ay noqoto dal sakaraada waa in aynu ka hortagno, ayuu Abiye Axmed sheegay. Deegaangalana W Baysan ayaa maanta weerarro ay qaatay deegaan iyo degmooyin kaga qabsaday deegaanka Binshaanguul. W Baysan ayaa maanta waxa ay qabsatay degmooyin ka tirsan deegaanka Binshaanguul waxa ayna afduubeen ku dhawaad 30,000 oo qof, iyaga oo qaar kalena dilay guryo badanna gubay, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka booliska ee deegaanka Binshaanguul Gumis. Taliye ku-xigeenka booliska deegaanka Binshaanguul Gumis oo lagu magacaabo Misengow Injefte ayaa BBC-da Axmaariga ku hadasha u sheegay in W Hubaysan ay gacanta ku dhigtay degmada lagu magacaabo Dhiza, iyaga oo dad badan oo shacaba afduubtay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadna ay laayeen guryana ay gubeen hantina ay bililiqaysteen. Sidoo kale taliye Mingisto ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada lagu magacaabo Seldhal Waseda ay u qaxeen gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya, iyaga oo naftooda kala baxsanaya dableyda Hubaysan ee deegaanadooda hareereysay isla markaasina doonaya in ay xasuuqaan dadka xoolahoodana ay dhacaan. Deegaangalana Soomaaliya, dad badan ayaa ka falceliyay arrintii foosha xumayd ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowa iyo wasiirka amniga ee maamulka galmudug Axmed Macalle Fiqe ayaa si adag uga hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaasi oo uu dagaal gacan ka hadala ku dhex maray ciidamo ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha waaxda hay-adda socdaalka ee halkaasi ku sugan. Siyaasiyiinta ayaa dhacdadaasi ku macneeyay mid muujinaysa sida awood sheegashada hay-adaha dowliga ah dhexdooda ay isu reebayaan, isla markaasina dadka qaarkood loogu xadgudbayo. Bahdilaad iyo awood sheegasho ayay muujinaysaa in ciidanka NISA dhaqanka fowdada isku itaal sheegashada ee hogaamiya kooxeednimo ayaa maalmahani waxa uu ku faafayaa xarumaha dowladda. Waxa aynuna maqli jirnay qur-aankii alif ku habaa albaqra kuma hagaago, taasi oo ah midda maanta inoo muuqanaysa. Dad uusan hoggaankeedu sharci ahayn, hay-adaheeduna sharci kuma shaqaynayaan mana ilaalinayaan farmaajo, ayaa sharci darra dalka ku hor jooga, marka ma jirto cid kale oo sharciga ilaalinayso, ayay sheegeen. Mahad Salaad ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu cambaareeyay dhacdadaasi oo uu ku sifeeyay fal argagixisanimo oo ka turjumaysa ujeedooyinka guracan ee la rabay in loo isticmaalo ciidamo aad u fara badan. Waayadani dambe Fahad Yaasiin uu ku sii daabulayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dhallinyaro badan oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa isbitaalka loola cararay, agabkii iyo xafiisyadii ay ku shaqaynayeenna waa la burburiyey. Dhallinyarada ay dhaawacyadu soo gaadheenna waxaanu Alla uga baryaynaa in caafimaad degdega u siiyo. Marka labaadna waxa aynu ku baaqaynaa in ciidamada ay raboodka laga saaro ama qof waliba ilaaladiisa uu la galo garoonka si amnigiisa uu u ilaaliyo. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay garoonka Muqdisho oo ah madaarka ugu caalamisan dalka Soomaaliya, waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhacda noocani ka qaab daran uu soo wada farmaajo haddii hadda aan wax laga qaban, sida uu hadalka Cabdiraxmaan Odowa u dhigay. Dowladnimada markii aysan wax sharciya lahayn xaalku sidani ayuu noqonayaa. Kaa xoog badni iyo wixii aan rabo ayaan samayna, haddii kale waynu isu gacan qaadaynaa oo waa aynu isdilaynaa. Ciyaal xaafada ku nool oo weerartamaya, mise waa dowlad system iyo sharci iyo hay-ada kala duwan ku shaqaynaysa? Ciidamada NISA ayaa waxa ay sheegeen in dadka soo degaya garoonka aan la baadhaynin oo hay-adda socdaalku aysan iyadu arki karin.
markaasina shakhsiyaadka socday dhinaca hay-adda socdaalka ayaa waxa ay ku gacansaydeen inay dadka soo degaya ay wada baadhaan halka ciidamo ka socday niisana ay diideen inay dad iyaga si gaara ugu socda baadhitaan lagu sameeyo dagaalkuna sidaasi ayuu ku qarxay. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa maanta waxa ay noqotay fool xumo iyada oo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dad ajnabi iyo Soomaaliba isugu jira ay ku baahinayeen baraha bulshada, waxaana maanta mar xidhmay socodka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii shaqaalihii iyo ciidankii ku sugnaa garoonka ay islaayeen. Muuqaallo laga duubay ayaa lagu arkaya dad la laynaya, kuwa galgalanaya, iyo sidoo kale kuwa feedhiya laadlaga badiyaya. Jajab ayaa soo gaaray dhallinyarada qaarkeed ay u geysteen ciidamada nabad sugidda sida ay sheegeen. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka amniga ayaa iyaguna war ka soo saaray isla dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee ay isugu gacan qaadeen ciidamada NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka dowladda. Rooble ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay falkii ka dhacay garoonka, kaasi oo horseeday in ay istaagaan qaar ka mid ah shaqooyinkii garoonka ka socday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ay khusayso arrintani inay baadhitaan degdega ay ku sameeyaan falkaasi si dhaqso ahna sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd arrimihii maanta ka dhacay garoonka, ayaa qoraalka Rooble lagu sheegay. Dhinaca kale, sii hayaha wasiirka amniga Xasan Xundube Jumcaale ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay amreen inay tallaabo ay ka qaadaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, isla markaasina fool xumo badan u soo jiiday dalka. Annaga oo fulinayna amarka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, waxa aynu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid walba oo ay ku caddaato inay ay qayb ka ahayd shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha, ayuu wasiirka amniga sheegay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dhacdooyinka noocaasi oo kale ah aysan ku soo laaban doonin garoonka Muqdisho oo ah midka ugu caalamisan gebi ahaanba dalka. Ugu dambayntiina waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka raalli geliyey muuqaalladii foosha xumaa ee muujinayay wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo laga dheehan karay qaab arxan darro ah oo loo leynayay dadka dhallinyarada ah ee u shaqaynayay hay-adda socdaalka, iyada oo ay dhibaato gacan qaadiya garaacis xooggan u geysteen ciidamada NISA. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay qorshe ay sheegtay inay wadamada Jabuuti iyo Kenya ay wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhaweynta soo saartay digniin culus oo ku socota dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeeyeen xadgudub iyo faragelin ka dhana arrimaha gudaha dalka. Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo warbaahinta dowladda ka soo muuqday ayaa sheegay in dowladda waqtigeedu u dhammaaday aysan marnaba aqbalaynin in la farageliyo go'aamada ka soo baxaya Midowga Afrika ee ku aadan xaaladda dalka, taasi oo uu sheegay in ay wadaan wadamada Jabuuti iyo Kenya. Dowladda waxa ay ka digaysaa xoga xasaasiyo oo hor u dhaca oo aynu hayno oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika ay kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay rabaan in lagu daro qoraalka la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, ayuu sheegay wasiir Dube. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba aysan aqbalaynin dowladda waqtigeeda u dhammaaday in meesha laga saaro qoraalkii golaha shacabka uu muddo kororsiga ugu sameeyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo uga sii daray xisadda doorashada ee dalka. Dube ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Midowga Afrika uu u gudbiyey in iyada oo la meel marinayo qaraarkii golaha shacabka la dhameeyo khilaafka doorashada ee ka dhaxaloosan dhinacyada isku haya doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda, waxa ayna ka soo horjeedaa in dowladda xubna ka ah Guddiga oo Soomaaliya ay kala dhaxayso xurguf siyaasadeed.
diga amniga iyo nabadda ee midowga afrika u adeegsadaan ku xad gudubka gobolnimada iyo madax banaanida soomaaliya soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa in aysan cidna ka aqbalaynin ku xad gudubka arrimaha gudaha soomaaliya taasi oo kasoo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu soo aasaasay ururka midowga afrika oo soomaaliya ay qayb ka lahayd aasaaskii ururkaasi sida uu sheegay waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaanaynin in jabuuti iyo kenya ay isku dayaan inay marin habaabiyaan qorshaha looga hadlayo sidii loo wada hadalsiin lahaa siyaasiyiinta soomaalida ee madaxweyne farmaajo uu u gudbiyey guddoomiyaha midowda afrika isla markaasina ay waddamadaasi doonayaan in ay leexiyaan oo iyagu dana ay wataan ay ku daraan dhanka kalena maamul goboleedka puntland ayaa iyaguna qoraal 7 qodoba ka soo saaray xaaladda soomaaliya iyo doorashooyinka dalka maamul goboleedka puntland ayaa go'aan ka kooban 7 qodob ka soo saaray xaaladda doorashada soomaaliya iyo muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka ee loo sameeyey hay-adaha dowladda qoraalka ay go'aamada ay soo saartay puntland iyo qoraalkooda ayaa waxa uu u dhignaa sida tan dowladda puntland ee soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay mabaadida dowladnimada puntland si waafaqsan dastuurka puntland iyo kan dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay xubinta ka tahay dowladda puntland waxa ay sidoo kale ilaalinaysaa masiirka geeddi socodka dhismaha dowladnimada soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda kadib tallaabadii sharci darrada ahayd ee qaybta ka ahayd xil dhibaanadii golaha shacabka ee muddo xileedkeeda u dhammaaday 26-kii diseembar ee sannadkii 2020 ay ku dhawaaqeen 12-kii abriil 2021 inay muddo kororsi u sameeyeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka soomaaliya yaasha puntland waxa ay wada tashi ka yeesheen xaaladani cakiran ee marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo sidoo kale dowladda puntland waxa ay wada tashi la yeelatay ururada siyaasadda bulshada rayidka ah aqoonyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada puntland kadib markii la tixgeliyey go'aankii golaha wakiilada dowladda puntland ee soo baxay 7-kii abriil 2021 markii la arkay xeerka tirsigiisu uu yahay 10 ee soo baxay 3-kii julaay ee 2000 ee ilaalinaya doorka puntland ee nidaamka dowlad dhiska soomaaliya dowladda puntland iyada oo tixgelinaysa talooyinka hay-adaha dowladda puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kana duuleysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada xasiloonida iyo horumarka geeddi socodka dowlad dhiska soomaaliya waxa ay qaadatay go'aanada kan soo socda lambar 1 dowladda puntland ee soomaaliyeed ma aqoonsano tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka ee 10-aad muddo xileedkiisana u dhammaaday ku meel mariyana waxa ay ugu yeedheen xeerka jihaynta doorashooyinka iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka soomaaliya lambar 2 dowladda puntland waxa ay u caddaynaysaa in heshiiskii 7-kii sebtembar ee sannadkii 2020 uu yahay hannaanka keliya ee heshiiska lagu yahay in loo qabto doorashada federaalka iyada oo la xallinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah oo wadar ogola dalka uga dhacda lambar 3 dowladda puntland waxa ay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 7-kii sebtembar ee sannadkii 2020 saamilayda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda soomaaliya in miiska wada hadalka lagu noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinti la'aanta dowladeed ee xaaladda hubinti la'aanta dowladeed loogana hortago khalkhal amni iyo burbur dowladnimo oo dalka ku imaada lambar 4 haddii ay dhici weydo in dib loogu laabto miiska wada hadalka dowladda puntland iyada oo ka duuleysa go'aanadii shirweynihii puntland ee 7-kii maaj ee sannadkii 2020 waxa ay ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee ay qaadi karto loo badbaadiyo masiirka dowladnimo dhiska soomaaliya iyo weliba danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka puntland lambar 5 dowladda puntland waxa ay dadka soomaaliyeed ugu yeeraysaa in ay ilaaliyaan midnimada wadajirka lana badbaadiyo mabaadida geeddi socodka dowlad dhiska soomaaliyeed ee ku dhisan hannaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda lambar 6 dowladda puntland waxa ay ugu baaqaysaa shacabka puntland in ay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah amniga iyo xasiloonida puntland